bismillaahir rahmaanir rahiim kulanti wacan wanaagsan daawadayaal halkani waa channelka xulashada wararka waa maalin isniin taariikhdu ay ku beegantahay 6da bisha 7aad ee July sanadka 2020 qodobada wararku waaweyn ee maanta aan idin haynaa waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee dalka sida Shariif Sheikh Ahmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud oo qorshe ka dhanaa madaxweyne farmaajo la wadaagay gudoonka golaha shacabka Soomaaliyeed filla Soomaaliya oo ka hadashay baaqashada shirki dawladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo war cusub oo ka soo kordhay shirka uu ku baaqay madaxweyne farmaajo ra'iisul wasaare qeere oo si degdeg ah dalka ugu soo laabtay kadib isbuuc jawi siyaasadeed oo cakiran uu dalku galay dawladda federaalka Soomaaliya oo ka guuleysatay Soomaaliland iyo xukuumadda Muuse Biixi oo si niyad jab ah uga hadashay kulankii dhexmaray madaxweyne farmaajo iyo safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya ayaa soo abaabulay barnaamijkii looga soo horjeeday madaxweyne farmaajo ee shalay Muqdisho ku dhici soobay xog ayaynu idin kaga haynaa beesha caalamka oo dalab culus u gudbisay gudoomiyaha golaha shacabka Mursal iyo cadaadis lagu hayo madaxweyne Dani iyo madaxweynaha Aljeeriya oo ka digay inay Liibiya la mid noqoto dalka Soomaaliya oo kale waa xagag daawadayaal intaas aad daawateen waxay ahayeen qodobada ugu waaweyn wararkeena maanta iminkana ku soo dhawaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan haddii aad ku cusubtahay channelka subscribe saaro oo gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya oo ay u soo dhacaan macluumaadka warbixinada iyo wararka joogtada ah ee aan halkan alaaba soo gelino marka la is aragti wanaagsan waxaan ku bilaabayaa madaxweynayaashii hore ee dalka sida Shariif Sheikh Ahmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud ayaa qorshe ka dhanaa madaxweyne farmaajo waxa ay la wadaageen gudoonka golaha shacabka Soomaaliyeed gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal iyo ku xigeenkiisa Cabdiweli Ibrahim Muudey ayaa xarunta madasha xisbiyada qaran kulan albaabad u xiran yihiin waxa ay kula qaateen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud iyo Shariif Sheikh Ahmed gudoonka golaha shacabka ayaa gabaldhici shalay gaaray xarunta madasha si ay kulan ula qaataan madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheikh Ahmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud waxaana kulankaasi looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalku uu marayo qoraal kooban oo lagu baahiyay bogga madasha ayaa lagu yiri gudoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan iyo gudoomiye ku xigeenkiisa golaha shacabka Cabdiweli Muudey ayaa xarunta madasha xisbiyada qaran waxa ay kulanka la qaateen hoggaanka madasha xisbiyada qaran gaar ahaan gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran mudane Shariif Sheikh Ahmed iyo madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud wararka ayaa sheegay in labada gudoomiye ay fariin ka sidaan madaxweyne farmaajo waxaana wararku ay intaas ku dariyaan in martiqaad kulan ay ka wadaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horey sidaan oo kale ayay gudoonka baarlamaanka isugu dayeen inay u kala dabqaadaan madaxweyne farmaajo iyo madaxweynayaashii ka horreeyay balse waxa fashilmay dalabaadkoodii kadib markii ay madaxweynayaashii hore sheegeen in farmaajo uu ka soo bixi waayey heshiisyo ay hore ula galeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa ayaa cadaadis kala kulmaysan madasha iyo xisbiyo kale kaas oo ku saabsan in la cadeeyo nooca doorasho ee dalku uu aadayo iyadoo madaxweynuhu uu ku adkeysanayo doorashada hal qof iyo hal cod oo aan la isku raacsanayn qaabkay u dhacayso shaki badan uu ka jiro sidoo kale waxaa jira cadaadis madaxweyne farmaajo uga imaanaya beesha caalamka waxaana xusid mudan in uu baaqday shirkii uu cilaamiyey madaxweynuhu ee golaha amniga qaranka kaas oo lagu wadeeyay in 5ta bisha ilaa iyo 8da bisha uu dhexmaro madaxda dawladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira filla Soomaaliya ayaa ka hadashay baaqashada shirkii dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawlad goboleedyada iyo war cusub oo ka soo kordhay shirka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka hadashay baaqashada shirkii la filayay in madaxda dawladda dhexe iyo kuwa dawlad goboleedyada ay isugu yimaadaan magaalada Muqdisho agaasimaha madaxtooyada dalka Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa waxa uu sheegay in dib dambe laga soo sheegi doono xilliga uu shirkaasi dhacayo waqtiga cusub ee uu qabsoomayo kulanka la wada sugayo ee golaha amniga qaranka waxaa la iclaamin doonaa xilliga ku habboon ujeeddada shirka loo madalsan yahay waa in laga dhabeeyo rabitaanka xoogan ee ay shacabku ku doonayaan inuu kulanku dhaco ayna ka soo baxaan qodobo dan u ah ajendayaasha qaran ee hortabinta u leh dowlad dhisidda Soomaaliya ayuu yiri agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya shirka oo qabsoomi lahaa inta u dhexaysa 5 ilaa iyo 8da luulyo 2020 ayaa ajendihiisu ahaa sidii wadatashiyo ballaaran looga yeelan lahaa doorashooyinka dalka arrimaha amniga dagaalka ka dhanka ah al-shabaab dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo horumarinta dhaqaalaha dalka sida ay sheegayaan ilo lagu kalsoonaan karo sababaha shirku u baaqday ayaa lagu sheegay in madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ay qaadaceen ka qaybgalka shirkaasi labada madaxweyne ayaa ku eedeeyay farmaajo in aanu fulin qodobadii shirkii dhanka qadka isgaarsiinta ee ahaa in la joojiyo xeerarka doorashada uu ka doodayo baarlamaanka Soomaaliya sidoo kale labadan madaxweyne ayaa diiday xeerkii matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare
oo uu ansixiyo golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Farmaajo ayaa dhowr jeer shirar ku casuumay madaxweynayaasha maamul goboleedyada, balse taasi waa ay dhici weysay. Ra'iisul wasaare Qeyre ayaa si degdeg ah dalka ugu soo laabtay kadib isbuuc jawi siyaasadeed oo cakiran oo uu dalku galay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho kadib safar 10 maalmood qaatay oo uu ku tegay dalka Qatar. Ra'iisul wasaare Qeyre waxaa garoonka diyaaradaha Aden Cabdi ku soo dhaweeyey wasiirro ka tirsan xukuumaddiisa, xildhibaano ka tirsan labada aqal iyo mas-uuliyiin kale. Soo dhaweynta ra'iisul wasaaraha ayaa ka duwaneyd kuwii hore, iyadoo inta badan ra'iisul wasaaraha marka uu dalka ku soo laabanayo ay soo dhaweyn jireen xubno yar oo wasiirro iyo shaqaale ka tirsan xafiiskiisa. Xasan Cali Qeyre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa waxa ay warar ku sheegayaan in arrimo u gaar ah uu la xiriiray safarka uu ku tegay dalka Qatar. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in booqashadiisa ay la xiriirtay arrimo la xiriira mustaqbalkiisa siyaasadeed, waxaana warar aan la xaqiijin ay tilmaamayaan in dowladda Qatar ay gadaal ka riixayso ra'iisul wasaare Qeyre iyadoo doonayso in dalka Soomaaliya ay madax uga dhigto iyadoo adeegsanaysa lacag aad u fara badan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka guuleysatay Somaliland iyo xukuumadda Muuse Biixi oo si niyad jab leh uga hadashay kulankii dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo safiirka Shiinaha u fadhiya dalka Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliland ayaa ka hadashay kulankii magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo safiirka Shiinaha ee dowladda Soomaaliya fadhiya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Yaasiin Faratoon ayaa sheegay inaysan marnaba Soomaaliland saameyn ku yeelan doonin kulamada ka dhanka ah ee ay ku howlan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir Faratoon ayaa carabka ku adkeeyey in xiriirka cusub ee Soomaaliland ay la yeelatay Taiwan uusan waxba ka bedelayn kulankaasi ka dhacay Muqdisho oo si gaara diiradda loogu saaray xiriirka iyo heshiiskaasi cusub. Waa wax aan filan karno, labadooda taas ayay ka wada duulayaan, laakiin annaga ma ahan waxna khuseeya. Waxay iyagu ku heshiiyeen iyo waxa ay ka wada hadleenba lama socono, mana ahan wax aan ku raacsannahay, oo iyaga ayay danahooda tahay annaga iyo Taiwan waxaa naga dhexeeya dana kale, ayuu yiri wasiir Faratoon oo wareysi bixinayay. Heshiiska cusub ee ay dhowaan kala saxiixdeen Taiwan iyo Somaliland ayaa abuuray xiisad cusub, maadaama ay labada dhinac kala sheeganayaan inay qayb ka yihiin Soomaaliya iyo dalka Shiinaha. Waxaa la fahamsan yahay in danjiraha Shiinaha u fadhiya Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo ay labaduba ka midaysan yihiin inay xadgudub tahay xiriir diblomaasiyadeed oo dhex mara labadaasi maamul. Markaana xog ku saabsan cidda soo abaabushay barnaamijkii shalay ka dhacay Muqdisho ee cusubay, kaas oo lagu soo horjeeday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, barnaamij looga soo horjeeday hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, iyo inay muddo kororsi sameeyaan, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho iyadoo ciidamada dowladda kala eryeen dadkii isku soo baxay markii loo adeegsaday rasaas. Ciidamada dowladda ayaa xiray dad uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee degmada Cabdicasiis Cusmaan Muxyiddiin Cariif, oo hadda ah mas-uul ka tirsan xisbiga UPD ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna qaabilsan yahay dhallinyarada, waxaana la xaqiijiyey inuu lahaa abaabulka bannaanbaxaasi, balse markii dambe uu ka gaabsaday. Waxaa weli saldhigga xamarweyne ee magaalada Muqdisho ku xiran Cusmaan Muxyiddiin Cariif, iyadoo aanay weli ka hadlin ama dadaal u gelin arrintaasi madaxda xisbiga UPD ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana wararku qaar ay sheegayaan inay doonayaan inay iska fogeeyaan bannaanbaxaasi mar haddii uusan hirgelin ayna dood weyn ka dhacday in laga hadlo iyo in kale. Sii deynta guddoomiyihii hore ee degmada Cabdicasiis iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UPD waxaa dadaal ugu jiray odayaal iyo siyaasiyiin ay isku heeb yihiin, waxaana dowladda ay u haysataa inuu soo abaabulay barnaambax looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya oo aan sharci ahayn, waxaana la filayaa in la sii daayo dhowaan. Beesha caalamka ayaa dalab culus u gudbisay guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyada oo cadaadis weyn ku hayso madaxweynaha Puntland. Wakiilada beesha caalamka ee arrimaha Soomaaliya ayaa dalab culus gaarsiiyey guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyadoo dhinaca kale cadaadis ay ku hayaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Arrintan ayaa ka dambaysa markii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani uu qaadacay ka qaybgalka shirka madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, kaasoo lagu waday inuu Muqdisho ka furmo shalay oo ay taariikhdu ku beegneed 5-da bisha 7-aad, kaas oo baaqday gebi ahaan iyadoo aan la ogeyn xilliga kale oo uu dhici doono shirkaasi. Wakiilka qaramada midoobe ee Soomaaliya Danjiri James Swan iyo qaar ka mid a safiirka beesha caalamka ayaa guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan u gudbiyey dalab ah inaan baarlamaanku ka doodin qoraalkii doorashada ee uu soo jeediyey guddiga doorashooyinka inta laga heshiinayo arrinta doorashada. Geesta kale, beesha caalamka ayaa cadaadis ku haysa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo qaadacay shirka madaxweyne Farmaajo ku baaqay ee golaha amniga qaranka. Waxa ayna dadaal ugu jiraan in uu shirkaasi qabsoomo si xal loogu helo arrinta doorashada
oo uu muran badan ka taagan yahay dadaalka Mareykanka iyo midowga Yurub ayaa in muddo madaxweyne Farmaajo ku cadaadinayay inuu qabto shirka golaha amniga qaran taas oo ugu dambeyn uu ogolaaday Farmaajo isagoo aqoonsaday Axmed Madobe laakiin waxa xaaladda ugu sii daray xeerkii matalada gobolka Banaadir ee golaha shacabka ee meel Mareyan kaas oo si weyn ugu hor yimaadeen maamulada Puntland iyo Jubaland beesha caalamka ayaa dadaal xoog leh ugu jirta qabsoomida shirka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo waxaana cadaadiska ugu badan wajahay xilligan madaxweynaha Puntland oo ku adkeysanaya inaysan madaxtooyada Soomaaliya daacad ka ahayn arrimaha doorashada isla markaana madaxweyne Farmaajo uu doonayo muddo kororse ugu dambeyntiina madaxweynaha Algeria ayaa ka digay inay Liibiya la mid noqoto dalka Soomaaliya oo kale madaxweynaha Algeria Abdimajid Tebboune ayaa ka digay in dalka Liibiya uu ku socdo sidii Soomaaliya oo kale isagoo ka digay in wax laga qabto xaaladda dalkaasi madaxweynaha Algeria oo wareysi bixinayay ayaa sheegay in xaaladda Liibiya ay la mid tahay dalka Syria oo dagaalada ka dhacay ay dalal badan ku lug yeesheen laakiin waxa uu ka digay inay Liibiya noqoto Soomaaliyada cusub oo kale Abdimajid Tebboune waxa uu sheegay in dalalka Waqooyiga Afrika ee Carabeed looga baahan yahay inay dadaal u galaan sidii xal loogu heli lahaa xaaladda ka taagan dalka Liibiya si looga hortago in Liibiya ay marto waddadii Soomaaliya Soomaaliya ayaa inta badan loo soo qaataa tusaalayaasha xunxun sida dowladaha fashilmay waxa ayna in muddo ah Soomaaliya koobka u siday tusaalooyinka aan wanaagsanayna guud ahaan daawadayaal wararkii oo aad kala socoteen janalka xulashada wararka intaas ayay ku dhan yihiin wararkan wararkooda xiga intaan ku kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo